degmada faca weyn ee ceel dheer masagawaay galcad budbud coos weyne ceel qaboobe howdley dhammaan bari galgaduud qaybaha ay ka degto beesha waceysle waa xor salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa samawada media. si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaan barta aan ku leeyahay youtube-ka ee farxadda media. beesha waceysle oo faankooda laga joogi la-yahay labadii maalmood oo lasoo dhaafay baraha bulshada maxaase dhaliyay kadib markii ciidanka beesha abgaal oo kaashanaya ciidanka dowladda ee xooga dalka loo yaqaano ay la wareegeen guud ahaanba bari galgaduud qaybaha ay ka degaan beesha waceysle ayaa beelaha waceysle maalmahan fantasiyo iyo dabaaldegyo kusoo bandhigayeen baraha bulshada. 2 maalmood ka hor ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo waliba ciidamada hoganta ee beesha abgaal oon kala harin ayaa washamsi ku qaaday al-shabaab bari galgaduud qaybaha ay uga sugnaayeen. ruunirgood ayay ka ruuqaansadeen waxayna la wareegeen ugu horeyntii masagawaay, maray suuley, galcad, budbud, ceel dheer, coos weyne, hulcaduur, howdley, ceel qaboobe ilaa xardheere. maantay inta aan kuu sheegayo ee beesha waceysle ay ka degto galgaduud bari waa xor oo ciidanka dowladda iyo macawisleyda beesha abgaal ayaa ku sugan. maantay wiilasha waceysle iyo kuwa abgaalba waxay ku damaashadayaan oo wilisaqo iyo caweys iyo dhaanto iyo waala ku ciyaarayaan degmada faca weyn ee ceel dheer. si kastaba ahaatee waxaad moodaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud phase 1 dagaalkii inuu soo gabangaboobay, hadiiba galgaduud inteedu badnaay iyo mudugba gacanta lagu dhigay. waxaa dhiman waa dhulka ordego murusade iyo duduble. dadka siyaasadda ondaraso waxay leeyihiin murusade iyo duduble lama sugi doono oo ciidanka xooga dalka iyo beelweynta abgaal iskaashanaya hogantaas ayaa la wareegi doonta si tartiiba degmooyinka ay ku hareen sida galhareeri iyo ceel buur iyo magaalooyin kale ceel qooxle ee duduble degaan. dhanka kalena waxaad moodaa sacad iyo saleebaan inay caad iyo camaare iyo kor kasoo karkariyeen oo dhagaha laga soo garaacayo nimanka inay isdhiibaan mooyaane waxba kale uma harin. galmudug maanta 99.9% waa xor, shacabkooduna sidii rabaan ay u dhaqmi karaan. waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda galmudug waad maalgasho kartaan, mashaariic waa ka fuli kartaan, waadna gaari kartaan. weliba waxaan leeyahay dekada hobyo ee qabyada ah waad maalgasho kartaan, waan dhamaystiri kartaan. oo xamar ilaa hobyo waa isku furantaa, wadada wax idin celinaya ama ganacsigiina wax hor istaagaya socodkiina ma jirto. waxaan kaloo u hambaliyanayaa beesha waceysle ee degto bariga galmudug maanta maadaama uu dhulkooda uu yahay xor oo ceel dheer, masagawaay, galcad, budbud, coos weyne ilaa howdley iyo ceel qaboobe ay ciidankooda ku damaashaadayaan. waxaan leeyahay horey u socda, guul ayaa gaarteen. halkaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkaygii koobnaay aan uga hadlayay ciidamada hoganta ee beesha abgaal iyo weliba xooga dalka oo isgarabsanaya oo la wareegay bari galgaduud qaybaha ay ka degto beesha waceysle. inta aan kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah sidaas iyo amaana allah.